waxaad naga dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban FM-yada Facebook iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Talaado ah 14 bisha Diseembar ee sanadka 2021. barnaamijkuna waa barnaamijkii dunida iyo maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdullaahi aan la socodsiin doono. qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dab khasaare hantiyeed geystay oo ka kacay suuqa dhagaxley ee xirada qaxootiga Dadaab. hooyadan ayaa ka mid ah dadkii ku hanti beelay dabkaasi. shay anaga guriga kala bixin baan ma taqaantaa aan ka dumas ay isku dhaan aniga wiil baa gudtibo marka abay khasaare aan dhamaanayno baa qaxootiga nagu haysto waa dabki lixaad shay kala ma baxno maalin kasta saasa deenta noogu leeyahay waan ku rafaadsanaa wallahi marka runtii wax intiiga saarno. haddaba maxaa keenay inuu soo noqnoqdo dabkaasi? wareysayaan sidoo kale idinkaga haynaa mucaaradka Soomaaliya oo u muuqdo inay soo kala dhex gashay kala aragti doonaansho ku aadan arrimaha doorashada. mucaaradka sidiisa markii hore waxa waaye ay abaabulayeen ma ahayn runtii waxa waaye ama kama muuqanin dad constructive ah oo waxa waaye hal dhinac u socdo hal mabaadi wada aaminsan doorashadana waxa waaye hal dhinac kaga soo jeesto. marka taas ayaa runtii aniga ahaanteeda aan ku micneen lahaa in kala jabkan ama kala tagan ku yimid. sawir gacmeed muujinaya nolosha caruurta darbijiifka ah oo lagu kala iibsaday magaalada Hargeysa. wiilka sawirka sameeyay ayaa sidan leh. waxaan markan aan ka fikiray bal qaabkaan u iibin lahayn waxaan go'aansaday inaan bal aaladeena aan social media ku leenahay account inaan Facebook soo dhigo. wax 8 saacadood kadib shirkadda Soomar ayaa noqotay shirkaddii ku guuleystay in sawirkaasi iga iibsato. Iran oo wadamada reer galbeedka ku eedeysay inaanay ku kalsoonayn barnaamijka nuclear-ka ee Tehran. qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan iyo wararka ciyaaraha ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijkan dunida iyo maanta oo ay soo saareen Fartuun Ismaaciil iyo Ciise Xaaji Cabdulle. balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC-da waxaana u diyaar ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. mahadsanid Kawthar. wakaaladda wararka ee Belarus ayaa sheegtay in maxkamad ay ku xukuntay ninka caanka ee mucaaradka ee lagu magacaabo Sergey Tikhonovsky 18 sano oo xabsi ah. Tikhonovsky oo maxkamaddu xukunkiisa qaaday xilli albaabadu u xidhnaayeen ayaa xaaskiisa lagu magacaabay Valentina Tikhonovsky oo u istaagtay booska ninkeeda ee doorashada madaxtinimo ee sanadkii hore. wadamada reer galbeedka ayaa aaminsan in doorashadaas oo ku guuleystay Alexander Lukashenko ay ahayd mid khiyaano ku dhisan. Tikhonovsky xaaskiisa ayaa tan iyo markaas waxa ay dalkaasi uga baxday si masaafurisa. ninkeeda oo ahaa shakhsi ku caan ah inuu wax ku qoro bogagga warbaahinta ayaa loo xidhay ka hor doorashadaas waxaana lagu eedeeyey inuu hurinayo cadaawad bulsho iyo inuu abaabulay rabshado wadareed. waxay sheegtay in xukunku ahaa argoosi uu sameynayay Mr. Lukashenko oo ay ku tilmaantay inuu yahay keligii taliye. Ra'iisul Wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa wajihi doona kacdoon weyn oo ka dhex jira xisbigiisa maanta oo Talaado ah marka aqalka baarlamaanka uu codeeyo xayiraadaha cusub ee coronavirus ee England. tobanaan xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ayaa dhaleeceeyay xeerarka sheegaya xidhashada face mask-ka iyo kaadhadhka tallaalka qaadashadooda iyagoo sheegay inay dhaawacayaan xorriyaddii dadweynaha. ra'iisul wasaaraha ayaa ku doodaya in tallaabooyinkan ay lama horaan yihiin si loo joojiyo in cisbitaalada ay buuxdhaafiyaan dad u soo dhacay nooca fayras ee lagu magacaabo Omicron. qorshahan ayaa lagu wadaa in la meel mariyo iyadoo taageero laga helayo xisbiga mucaaradka ee Labour-ka. ra'iisul wasaare ku-xigeenka Britain Dominic Raab ayaa BBC-da u sheegay inay muhiim tahay in xubnaha baarlamaanku ay taageeraan qorshahan. It's not just proof of vaccination, it could be a lateral flow test. kaliya ma aha caddaynta tallaalka, waxa ay noqon kartaa baaritaanka dadka tallaalan, waxaana loogu talagalay dadka meelaha saxmadda badan leh jooga, halkaasoo khatarta isu gudbinta Omicron ay aad u sarreyso. waxaanan filayaa in tani ay tahay tallaabo dheelitiran, waxaanan ku dhiirigelinayaa dadka intii awoodda, xataa kuwa weli aan fahansanahay inay ka gows haystaan inay maanta taageeraan. We just encourage as many people, even those with reservations, which I understand, to support this in the House today. xafiiska xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ayaa ka degay in Afghanistan ay soo wajahdo masiibo bini'aadanimo oo qoto dheer taasoo uu sheegay inay khatar ku tahay asaasiyaadka xuquuqul insaanka. waxay sheegeen in ragga, haweenka, carruurta lagu qasbayo xaalad faqri iyo gaajo ah sababtoo ah cunaqabataynta shisheeye la saaray dalkaas kadib markii Taliban ay la wareegeen bishii Agoosto gacan ku haynta dalkaasi.
burburka ku yimi waaxdii bangeeda iyo ka noqoshadii deeqaha shisheeye waxay keentay natiijooyin aada xun oo ay ku jiraan iibka caruurta oo laga soo sheegaya meelo ka mid a dalkaas. xafiiska xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan in ka badan 70 warbixinood oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan dilal sharci darraa oo ay geysteen maamulka Taliban. in ka badan 40 qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen markii booyad shidaal ay ku qaraxday waqooyiga Haiti. gaadhigan xamuulka ayaa lagu soo warramayaa inuu shil galay waxaana dadka waxyeeladu soo gaadhay ay doonayeen inay wax ka helaan shidaalkii ka soo daatay markii uu shilka ay gashay booyadu. sawirro la soo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dab xoogan. mid ka mid ah goobjoogayaasha ayaa u sheegay wargeys maxalli ah in xaalku la mid yahay sidii cadaab oo kale. cisbitaalada magaalada Cap Haitian ayaa isna lagu soo warramayaa inay buuxdhaafiyeen dadkii ku dhaawacmay qaraxan. xukuumadda Tehran ayaa sheegtay in wadamada reer galbeedku ay si aan habboonayn ay ula tacaalayaan wadahadalladii hakadka galay ee ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka, iyagoo intaasi sii raaciyay in heshiis uu suurtagal noqon karo waa haddii Maraykanku uu aqbalo inuu fashilmay. Maraykanka ayaa iskaga baxay heshiiskii nukliyeerka xilligii maamulkii Trump. Faransiiska, Britain iyo Jarmalkuna waxay sheegeen in Iiraan ay soo jeedinayso codsiyo aan hirgelintoodu aysan aqligal ahayn. ugu dambeynna caymiska adduunka ugu weyn ama hay'adda caymiska adduunka ugu weyn ayaa sheegtay in masiibooyinka dabiiciga iyo dhacdooyinka cimilada aadka u daran ay sababeen ku dhowaad $250 bilyan oo khasaare ah sanadkan, taasi oo 25% ka sarreysa tii sanadkii hore kana dhigan khasaarihii afraad ee sanadle ah ee la diiwaan geliyay abid. labadii masiibo ee ugu waaweynaa dabiiciga sanadkan ayaa labadaba laga diiwaan geliyay Maraykanka, waa duufaantii Ida iyo duufaantii xilliga jiilaalka Uri lagu magacaabi jirtay oo ahayd baraf xoog leh taas oo saameysay gobolka Texas. dhacdadii ugu khasaaraha badneed ee Yurub ka dhacdaana waxay ahayd daadadkii Jarmalka iyo dalalka dariska la haleelay bishii July. wararka caalamkuna Kawsar waa naga intaa. aad baad u mahadsan tahay. kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo warkii dunida inala socodsiinayay. halkaad ka dhageysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da. waa tahay galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. aan ku bilaabnay ee wararka ka imanaya xerada qaxootiga Dadaab ee Kenya ayaa sheegaya in saaka barqadii uu dab ka kacay xerada Dhagaxley ee ka tirsan xeryaha Dadaab. waxaan weli si rasmi ah loo xaqiijinin sababta keentay dabkaasi, inkastoo la sheegayo inuu ka dhashay koronto. hanti isugu jirta badeecad iyo dhismayaal ayuu burburiyey dabkaasi, hase yeeshee lama soo sheegin khasaare nafeed. haddaba sida ay wax u dhaceen ayaa waxaan khadka telefoonka ku weydiiyey Cabdulaahi Cali Aadan oo ah gudoomiyaha xerada Dhagaxley. abbaara 4 iyo barkii saaka ayaa dab ka dilaacay magaalada dhexdeeda. dabkaasoo ka kacay koronto meel timajara uu ka shaqeynayay. marka dabkii isla markii wuxuu ku faafay magaalada marka dad fara badan ayaa ku hanti beelay oo dukaamadooda ayagoo waxba kala bixin dabkii qabsaday. marka khasaaraha uu geystay dabkaasi maxaad nooga sheegi kartaa? khasaaraha waxaan ku dhihi karaa ilaa 100 dukaan oon waxba laga bixinin ayaa jirta oo saaka sida ay u fureen ayagoo shayna kala bixin ku gubtay ku hanti beelay maanta. waa khasaare nafeed baa jira? khasaare nafeed ma jirto, laakiin hanti unbaa ku gubatay. marka suuqan hadda gubtay maxaa lagu iibin jiray? suuqa wax kastoo lagu iibiyaa. suuq wuxuu la mid yahay suuqyada caalamka oo dharka, cuntada, waxaan lagu iibinin malaha, wax kastoo lagu iibiyaa. marka dadka maadaama qaxooti ay yihiin dukaamadooda isu dhadhow yihiin, marka meel suuq weyn oo suuq adiga dadka ay ka ganacsadaan oo aad u wanaagsan buu ahaa. marka waxa alla wixii hanti ah dadka ay haysteen maanta meesha ay uga gubteen. dabka hadda ma la xakameeyey mise weli wuu socdaa? dabka hadda waa la xakameynaya. hadda meelihii faraha badnaa ilaa dhinaca xaafadihii waa laga soo celiyey. qayb iskuul oo ku socdeen waa laga soo celiyey. waxaan gacan ka helnay hay'adda Kenya Red Cross oo noo keentay 2 gaari oo dabdamis ah. marka hadda dabka waa la xakameynaya intiisa badan. suuqa gubtay marka laga soo tago waxaa jira warar sheegaya in masaajido ay sidoo kale uu dabka qabsaday, maxaa ka jira? markoobi aniga hal masaajid baan yaan filayay inuu dabka qabsaday, laakiinse kiina dabka ma qabsanin. wax masaajid oo ku gubtay meesha ma jiraan. hadda waa sidee xaaladda suuqaasi gubtay? xaaladda suuqa hadda dadku isku dhex yaacaysan sababtoo dad fara badan baa meelihii gubteen. hadda alaa qashin iyo dadka maacunta gadayo kale iyo alaabta hadda kala baxayaan wixii dabka ka haray. dadkii kalena wixii gubtay mooye wixii kale ay fiirinayaan wixii lacala haddii wax ay meesha ka soo. marka dadka hadda nin kasta wax buu ku mashquulsan yahay.
qiiqna hawadu isla qabsaday meel kasta qiiq baa ka baxay kuleel fara badan baa jira marka waxaan ilaahay ka baryay wax khayr qabo inuu dadku ugu bedelo wixii hadda ka gubtay kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha xerada Dhagaxley Cabdullaahi Cali Aadan oo iga warramayay qaabka ay wax u dhaceen. Batuulo Maxamuud Cabdi waxay ka mid tahay ganacsatadii ku hanti beelay suuqaasi uu dabka ka kacay oo ay sidoo kale sheegtay inuu wiil ugu dhaawacmay. waxaan ka wareystay khasaaraha soo gaaray iyo bal waxa uu qorsheysan. abaaye goor 4 saac baan saa u joognay meel agteen uu dabka qarxay guriga aniga aan deganay guriga ku xigu dabka ka qarxay. maxaad samaysay? ma xilli yarina naag baa guriga u kareysnay naagtii ama taqaantay way maqneed guriga qalki ida ay deganeed maanta ka qarxay oo koronto shay anagoon guriga kala bixin baan ma taqaantay aan ka jumus ay isku dheen aniga wiil baa gubtibo marka abaaye khasaar aan dhamaanayno baa qaxootiga nagu haysato waa dabka 92 aan imaanay laba dabka 6 aan gubanayna shay kala ma baxno maalin kasta saasa deenta nagu leeyahay waan ku rafaadsanaa wallahi marka runtii waxaan kiiga sheegay maxaa marka hadda lagu qiyaasi karaa khasaaraha adiga ka soo gaaray dabkii maanta kacay bismillahir rahmanir rahim aniga kali deenta maanta liigu leeyahay 1 milyan iyo bardeen liigu leeyahay wallahi oo dukaankayda lagu lahay waxaan aniga leeyahay marka laga saaro 1 shilin ahna kama bixin ganacsi noocee ah ayaad ku lahayd suuqaasi maacuunaan gaday marka maacuunta hal shay kama bixinin dadka ila dariskayda idin waa ila mid ilaa 30 dukaan ayaan hal shay laga bixinin oo bacadlayaal dhar lagu gaday ku maacuun gaday kuma taqaantay ninba wax kala gedisan baa la gaday nin hal shay saata maanta ka bixi suuqaas ma jirto marka dukaamada gubtana ilaa 150 way gaarayeen oo ay nooc lagu gaday hal shayna lagama bixin marka si rasmi ah ma loo ogaaday sababta keentay dabkaasi dabkan maansan buu ka kacay lagu leeyahay maansa qaraxday maansadii aan ku gubanay maxaa la wallahi walaalay dib uu nahaystaa habeenkii waa cabsi maalintina waaba dab meesha waxa way nolol ma bahaynaba waxaan haynaa nolol nafla caariyaan haynaa caaw 12 waa taagnaan waxa leedahay lagu soo gali doona maantana taas aan ugu dhacday dhafarta xalay anoo dukaanka la dhex hurda ayuu dabka dab igu soo qabsaday bal sawir ka bixi suuqan oo dabka ka kacay wax lagu iibin jiray suuqan waxyaabo kala gedisan baa lagu iibiyaa dhara lagu iibiyaa maacuun baa lagu iibiyaa maxaa la dhahaa raashin baa lagu iibiyaa qudaar baa lagu iibiyaa hilib baa lagu iibiyaa hal meel waxa gubtay hal meel kaliya meeshan iyo waxa gubatay adiga 40 kiilo oo mitir oo isku wareeg ah gubatay baka weynaan wali intaas aan magaaladan joognay 30 sano ayaan halka deganaa inta aan deganay khasaarada maanta i soo gaartay waliga ima ay soo gaareen intuu suuqa gubanay deenta suuqa hore oo gubtaa nagu leeyahay haddana suuqa ugu gubtay waxaad ii sheegtay in wiil uu kaaga gubtay dabkaasi sidee wax u gaareen wuu gubtay wiilka dhinac idil buu ka gubtay hadda xaaladiisa waa sidee wuu xanuunsan yahay ninkaas gurigu jiifaa anagoon dukaankii ku dhex jirno dabka nagu soo qabsaday wiilka marka jiingadiga ku soo go'do ku dhacday hadda ma la xakameeyay dabka hadda waa la damiyay inta badan waa la damiyay marka ilaa iyo hadda wax idin soo gurmaday wallahi waligaa ma arkin wax noo soo gurmaday haddana ilaahay ma wax kale noo soo gurmaday sugayna malaha waligaayna wax noo soo gurmaday ma jirto haddana gurmad ma sugayno hadda hantidiini way burburtay oo waxba faraha kuma haysaan maxaa idin qorsheysan wallahi wax noo qorsheysan alla qafuur raxiin wuxuu noo qorsheeyay wax qorshaan hayna ma jirto afkayna iyo gacantayna baa isku dhigsan wax aan hayna ma jirto booyada mar dambe imaaday hadda booyadaasna suuq waxay u qabatay mar meelahan bay roodayso waxay qabateen ana hadda oo arkin ma jirto waligaan intaan joognada 6 jeer uu suuq gubanaya dawladda countiga waligaa waxayna tarmo arkin annaga suuq uu fiican yahay oo canshuur naga gurtay oo ma taqaantay magaalada canshuur naga gurtaa hal mar ay dabna naga dam hatta god qashin qub ay noo sameeyeen maxay noo qabanaysaa dawladda countiga maanta wax aan ka codsanayna male alla qafuur raxiin wax ka codsanayna county wax uu noo qabanayo iyo wax uu noo taraa iyo waxaan ka codsanayna ma jirto alle qafuur raxiin ka kawsar saacadan hadda laga bilaabo wixii hanti oo haysan way gubteen maxaa la dhahaa dad qaxooti oo masaakiin baa nahay geedi aan nahay wax dambe oo meesha noo yeelo malaha iyo hatta ma tagayna ilmaha dhabarkan ku Batuulo Maxamuud Cabdi oo kamid ah ganacsatadii maanta ku hanti beelay suuqa uu dabka ka kacay ee xeryaha Dhagaxley ayay ahayd oo ii waramaysay dhanka kale xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaab ayaa dabkani soo noqnoqday ku eedeeyay dawladda hoose oo uu sheegay inaysan lahayn qorshe dabka loogu hortago isla markaana aysan mas'uuliyad iska saarin dayactirka suuqaasi xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale khadka telefoonka ayuu igu waramay walaal horta xiriyaha qaxootiga ifo Dhagaxley iyo xagar dheerbo suuqyada dhowr mar bay gubteen marar fara badan bay gubteen runtii
oo aan la koobi karin hanti badan oo deegaan iyo qaxooti ay leeyihiin way ku burburtay dabkaas oo khasaaro badan geystay badanaa waxaa gubtay hanti fara badan guryo iyo waxyaalahaas oo kale marka runtii dabkaas ummadda meesha degan dhibaatooyin fara badan ayuu u keenay waxaa keenana horta kollaba aniga hadda ahaan ma sheegi karo oo hadda macnaha ason ismihi laakiin waxaan dhihi lahaa un waxaa sababaha u badan suuqa oo aan si fiican loo deganin ayadoosan uusan lahayn qorshe hadday uu dhib uu dhaco xaalad degdeg ay dhacdo xaaladda ayada loo heli karo si dilbada looga hortago marka runtii laakiin dabkaas oo hadda ka socdo xerada dhagaxda iyo suuqeeda wax badan buu ka dhacay meesha nafteeda dadka degan meeshaasna dhibaatooyin badan baa kasoo gaaray dabkan sidaad sheegtay dabka ka kacay suuqyada xeryaha dhadhaab dhowr jeer ayuu soo noqnoqday maxaa soo celceliyey wallahi kawsar horta aniga kuma dhihi karo sababta keeni karta laakiin waxaan dhihi karaa waxa ugu wacan macnaha suuq habaysan oo standardkii laga rabay loo dhisay ma aha waxyaalaha laga dhistayna wax oo loogu talagalay inay dab celiyaanna ma aha marka dadkana hadee ma garanahayaan waxyaalaha waxaa la arkaa inay iskaga karsadaan raashin meel ay ka dhow yihiin wax guban karo marka kalow saasa ma arkaa uma maleynahay dab loo qasay inuu yahay aniga nafteeda sidaan ogahay adiga mas-uul meesha laga soo doorto ayaa tahay maxaa marka arrimahaasi wax ugu qaban weyday runta horta walaal arrintan aniga toos ahaan ima hooseyso laakiin waajib baa iga saaran inaan dadka ayaga dhibka haysta u hadlo arrintan waxay hoos tagtaa dowladda countiga iyo hay-adda UNHCR runtiina dowladda countiga ayaa eeda u weyn leh sababta ay tahay dadka degan xeryaha qaxootiga mas-uul ahaan wixii dhibaatada kala qabsa mas-uul bay ka yihiin xerooyinka wax badan bay gubteen dadka ku gubteen oo dhibka ku gaarena waa deegaan iyo qaxootiga waajibna uu ka saaray dowladda countiga dowladdii hore waxay geysay dabdamis aad u qiimo badan baa la geeyey dhaadhaab oo loogu talagalay haddii dab uu ka dhaco xeryaha qaxootiga mid ay noqoto inuu si degdeg meesha u tago dabdamiskii maalintii dowladdan ay soo gashay yaa la soo celiy lagu soo celiyay gaaris kadibna in lagu celiyo waa la diiday runtiina dabdamiska weyn hadduu yaalo maanta dhibaatada meesha hadda ka dhacday kol horaa la demin lahaa dhibkaasna waa laga waantay marka aniga waxaan leeyahay dowladda countiga laba meelood bay ku eedeysan tahay ma haysato qorshe iga horsagto hadduu dab sidan kale u dhaco xilna iskama saarto suuqa naftiisana waxaa ka soo galaa dakhli fara badan danna kama laha inuu macnaha hagaagsan yahay in kale qarashka ka soo galan bay fiirsadaan hadda dab ayaa ka kacay suuqa dhagaxley marka maxaa ilaa iyo hadda laga qabtay ama maxaa idinkaga qorshaysan wallahi haddii aniga hadda halka Nairobi baan joogaa ma ogaan karo laakiin waan ogahay hay-adaha samafalka UNHCR iyo Kenya Red Cross way u gurmadeen waa lagu maqan yahay marka hadda warbixin toos kama siin karo laakiin macnaha waxaan leeyahay arrinta ayada nafteeda waa arrin laga daahay oo markii arrinta loo tagayna ay tahay mar uu dhibkii uu weynaado oo markaa dhibkii uu meel kastaba u gaaro marka si guud sidee looga hortagi karaa dabkan soo noqnoqday sida kaliya oo looga hortagi karo waxaa suuqyada ku yaalaan xeryaha qaxootiga khaasatan dhagaxley ifo iyo xagadheer waa suuqyo weyn hanti badan baa taala deegaan iyo qaxootigo suuqyadaasna dhaqaalo badan baa ka soo galaa dowladana hadda countiga iyo dadka meesha degan noloshooda ka helaan marka waxaa loo baahan suuqyada in laga dhiso suuqyo standard ah oo wax kasta oo loogu talagalay suuq macnaha dhismada in laga dhigo dhismo fiican oo qorsheysan inay qabto mashquulo inay qabto macnaha wadooyin inay qabto dabdamis xero kastaba uu joogo saasaa loo baahan sida kale looga hortago sidaasaan u arkaa xildhibaan maxamed daahiye ducaale oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka dhadhaab ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay markana aan fursadda siiyo dhegeystayaasheena iyo dhanka facebook qodobkan waxay ka yidhaahdeen dhegeystahan waxa uu leeyahay magaceygu waa cabdicasiis ciise oo jooga degmada dhoqoshay ee gobolka togdheer dabkan khasaaraha geystay ee ka kacay xerada qaxootiga ee dhagaxley aad baan uga xumahay waxaan dowladda ugu baaqi lahaa inay xakamayso dabka noocaas oo kale ah bulshadana ay ku wacyigeliyaan inay ka figjignaadaan khatarta dabka caydaruus maxamed cumar oo jooga booromona waxa uu leeyahay dabka ka kacay suuqa dhagaxley ee xerada qaxootiga ee Kenya dabkaasi ee burburiyay hanti iyo hoyba waxaana la uga baryayaa dadka kuwa ay saameysay inuu wax khayr qabo ugu bedelo waxaana shacabka deegaankaasi looga baahan yahay buu leeyahay in gurmad degdeg ah ay u fidiyaan walaalahood dhibaataysan si aan xaaladda faraha uga bixin way mahadsan yihiin waxay hayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC-da ee Facebook BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba markana wararka caalamkan eegne Iran ayaa wadamada reer galbeedka ku eedeysay inaanay ku kalsoonayn barnaamijka nuclearka ee Tehran
hadalladan iiraan ayaa imanaya iyadoo ay soo tarayso walaaca ku aadan wadahadallada aan lagu guulaysan ee la isugu dayayo in dib loogu soo celiyo heshiiskii nukliyeerka ee lala galay iiraan sanadkii 2015 ciise xaaji cabdullaahi ayaa inoo faahfaahinaya. dhammaan dhinacyada ku lugta leh heshiisada ee ku sugan Vienna ayaa isku dayay inay raadiyaan qaababka horseedi kara sida Iiraan iyo Mareykanka ay dib go'aan uga gaari lahaayeen heshiiska nuclearka kuwaasoo diray qaylo dhaana inaan wax horumar ah aan laga gaarin heshiiska. wadamada Yurub ee ku lugta leh wadahadallada kuwaasoo hadda maraya wareegii toddobaad ayaa sheegay in waqtigu uu gabaabsi yahay. Iiraan ayaa qaadatay mowqif adag iyadoo madaxa wadaxaajoodka uu ka dalbaday Mareykanka inuu ambaqaado dhabo diblomaasiyadeed oo dhaba. Iiraaniyiintu waxay dareemayaan in si weyn loo xayeysiiyey damaca ah in ay dib uga howlgeli karaan arrintan. maamulka Biden ma muujin wax go'aan dhab ah oo ku saabsan hanaanka Tehraanse waxay taasi uga dhigan tahay in cunaqabateennada laga qaadayo. xukuumadda Washington uma muuqato mid u diyaarsan inay samayso waxa ay Iiraan codsanayso. xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa hadda sheegay in Washington iyo xulafadeeda ay diyaarinayaan wadada kale ee u furan haddii wadahadalladu fashilmaan. What we've seen so far is Iran losing precious time. ilaa iyo iminka waxaan aragnay in Iiraan ay iska luminayso waqti qiimo badan ayadoo keenaysa mowqifyo aan la jaan qaadayn JCPOA. waxaan sii wadnaa saacadan iyo maalintan inaan marino diblomaasiyadeed isticmaalno waayo xilligan waa wadada ugu wanaagsan laakiinse waxaan si firfircoon ugala shaqaynaynaa bahwadaagteenna wixii tallaabooyin kale ah. At this moment the best option, but we are actively engaging with allies and partners on alternatives. mid ka mid ah xulafadaasi waa Israel waxayna marar kale ka hadlaysaa dardargelinta qorshayaasha weerarada military ee lagu qaadi karo Iiraan haddii wadahadalladu fashilmaan. aad ayuu u mahadsan yahay ciise xaaji cabdullaahi oo faafaynta warka ay nala socodsiinayay. markana iyadoo maamulka Jubbaland uu xalay ku dhawaaqay qabashada doorashada 14 kursi oo aqalka hoose ee baarlamaanka ah ayaa waxaa soo baxaya kala aragti duwanaansho soo kala dhex gashay mucaaradka dowladda ee markii hore ka midaysanaa in doorashada la hakiyo ilaa iyo inta laga saxayo tabashooyin ay qabeen. dhanka kalena waxaa hore u jiray shaki xagga ra'yiga ah oo soo kala dhex galay midowga musharaxiinta. haddaba mucaaradkii miyaa sii kala jajabaya mise xeelad siyaasadeed ayay dhinacyadu wada cayaarayeen? arrimahaas iyo qaar kale ayaan hordhigay Shawqi Xayir oo culunta siyaasadda ka dhiga jaamacadda dalka Holland. qadka telefoonka ayuuna igu waramay. dhibaatada weyn oo meeshan taagana waxa ay tahay markii horeba mucaaradka naftirkooda ma ahayn runtii waxa waaye dad iswada wato oo hal mabda oo siyaasi macnaha oo dhanka siyaasadda ku wajahan sita ma ahayn runtii oo dad haddaad fiirisid doodaha ay mar walba ay keenayeen waxay u badnaayeen runtii mid inta badan waxa waaye falcelin ah ficil ayaa dhacaya ficilkaas ay mar walba waxa waaye ay kasoo falcelinayeen ma ahayn dad waxa waaye doorashada intay si fiican u fiiriyaan wax walba markaas meesha ka dhacayeen si constructive ah uga qayb qaato ama doodooda u soo bandhigo. marka taas ayaa runtii aniga ahaanteeda aan ku micneen lahaa in kala jabkan ama kala tagan ku yimid mucaaradka in taas ay runtii ay sale u tahay. doorashadii uu awalba gaabis ka jiray ayaa haddana waxaa muuqata in sidii hore aysan wax u socon. marka doorashadan ma sii socon doontaa? walaa taas waa su'aal aad muhiim u ah. kolley haddeertaan doorashooyinkii ma istaagin. ra'iisul wasaare Roblin runtii kuma baaqin in waxa waaye doorashooyinka uu istaajin doono kaliya waxa ahayd codsi ka imaanaya dhanka mucaaradka. doorashadana ma istaagin waa ay socotaa oo xalaya ugu dambeysay dowlad goboleedka Jubbaland 14 kursi ayay soo tuurtay oo ay dhaheen in waxa waaye lagu tardami doono. marka waxaa la sugayaa iyadana dowlad goboleedka Puntland iyo Hirshabelle iyagana saas oo kale in waxa waaye kuraasti ay soo bandhigaan tartankana markaas waxa waaye uu sii socdo. laakiin ilaa haddeertaan wax cad oo doorashooyinka hor istaagi karo oo ama hakin karo runtii aanan ka ahayn codsi maahane wax kaleeta ma aragna runtii. xisbigii ugu tunka weynaa ee mucaaradka ayaa hadda waxaa loo tirinayaa inay la fikrad yihiin xukuumadda. arrintan marka la eego ma la isdhihi karaa
waxay wax u dhimi kartaa miisaanka mucaaradka saan hore u sheegay mucaaradka sidiisaba markii horeba markii waxa waaye ay is abaabulayeen ma ahayn runtii waxa waaye ama kama muuqanin dad constructive ah oo waxa waaye hal dhinac u socdo hal mabaadi' wada aaminsan doorashadana waxa waaye hal dhinac kaga soo jeesto waxaad arkaysaa in waxa waaye qaarkood markii ay dadka ay isdhahayaan dhankiina ayay waxa waaye ay ka socdaan ama codad ayaad ka heli kartaan waa ay tahniyadeynayeen kuwa isdhahayeen kuraasti waani laga qaatan way ka aamusayeen marka haddeertaana kolley taas ayay la xiriirtaa tiimkan haddeertaan xisbiga ugu tunka weyn oo la tuhmaya runtii waxa waaye in gacansaar fiican uu haddeertaan la yeeshay ama raba inuu la yeesho dowladda siba taasna waa iska siyaasad runtii siyaasadda ayaa waxa ay ku dhisan tahay runtii saaxiib joogto ma lahan mar walba waxa ay leedahay dano joogto ah marka waxa haddii ay dantooda ay ka dhex arkaan dabcan wax celinaya ma lahan in waxa waaye ay dowladda xiriir ay la sameeyaan oo waxa waaye markaas meeshaas ay waxa waaye ay dantooda ay ka fiiriyaan qaabka ay wax u socdaan marka la eego xagee ku dambeyn doontaa xaaladda doorasho ee dalka sideedaba walaal markii doorashooyin laga hadlaayo guud ahaan caalamka ama afrika sideedaba soomaaliyana uguma sii jirto waa iska turbulence waay runtii waa waqti macnaha aan xasiloonayn oo waxa waaye jawi degan aan jawiga mar walba ma degna runtii marka doorashada soomaaliyana runtii kuwaas ayay la mid tahay waxaan rajaynaynaa in waxa waaye doorashooyinkan si nabdoon oo smooth transition in waxa waaye looga gudbo haddeertaana runtii saadaasha way adag tahay waxa waaye in la saadaaliyo kole aniga uma malaynayo in doorashooyinka ay istaagayaan waa ay dhacaysaa mar walba cagajiid yimaado dowlad goboleedyada dhankooda weli aad uga yimaado in waxa waaye la isku dayo kuraasta dad la raba markaas ama la jecel yahay in waxa waaye la siiyo ama loo xiro sida aan hore ugu aragnaybo laakiin taas saameyn weyn kuma yeelanaysa runtii saan isdhahayo in waxa waaye doorashooyinka ay istaagaan absolutely ka way soconayaan keliya waqtiga ayaa sii dheeraanayo iyo slow processkoo macnaha cagajiid badan sii gaarayo kaasi waxa uu ahaa Shawqi Xayir oo culunta siyaasadda ka dhiga jaamacadda dalka Holland oo qadka telefoonka iigu waramayay weli halkaan nagala socotaan dhageystayaal waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da ka dhageysa BBC Somali mobilkaaga raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com waatahay dhegeystayaal warkii oo rogaal celis ah ayaad goordhow maqli doontaan balse markan saraakiisha militariga ee waddanka Mareykanka ayaa sheegay inaan cid ka tirsan ciidamadooda wax eed ah laga saarayn weerarkii diyaaradan duuliye lahayn ay 10 qof oo rayd ah ku dishay dalka Afghanistan oo maalmihii ugu dambeeyay ee Mareykanka uu dalkaasi ka baxay gantaalkaasi ay riday diyaaradaasi ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa kii ugu dambeeyay ee ciidamadiisu ku ridaan Afghanistan muddadii 20 sano ahayd ee dagaalka ay halkaasi ka wadeen faafaynta warkaasi waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle weerarkan ayaa dhacay 2 toddobaad kadib markii Kaabul ay gacanta u gashay Taliban 3 maalmood kadibna ku dhawaad 170 qof oo ay ku jiraan 13 askari Mareykan ah ayaa lagu dilay weerar uu fuliyay qof isqarxiyay iyadoo waqtigu gabaabsiyaha oo la doonayay in la dhameystiro daabulida iyo ka bixitaanka ciidamada ajaanibta ah ayay saraakiishu heleen xog sirdoon oo tibaaxaysay in baabuur dhex maraysay caasimadda Afghanistan uu xiriir la leeyahay kooxda IS oo sheegatay weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Kaabul oo xiligaasi aad u mashquul badnaa hase yeeshee kadib weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa ku naf waayay dhammaan dadkii saarnaa gaariga ay bartilmaameedsadeen waxaana markii dambe la ogaaday in gaariga uu saarnaa nin reer Afghanistan oo u shaqaynaya hay'ad gargaar oo Mareykan ah iyo 9 qof oo kale oo rayid ah oo ay ku jiraan 7 caruura waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka loo yaqaanana waxay sheegtay in dib weegis rasmi ay ku talisay si loogu adeegsado habab cusub oo la xiriira weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laakiin ma aysan jirin cid la sheegay in loo ciqaabayo dhacdadaasi afayeen u hadlay Pentagonka oo la yiraahdo John Kirby ayaa sheegay in cadeymaha ay muujinayaan inaysan jirin wax dayacaad anshax xumo ah ama hoggaan xumo ah oo ku timaaday dhanka kooxda fulisay weerarka
issues of civilian harm very seriously. And as si dhab ah ayaan u qaadanaynaa arrinta ku saabsan dadka rayidka ee la dhibaateeyey sida uu xogayuhu sheegayna ka saari mari mayno ama ka baqi mayno in aan wax ka bedelno qaabka aan u lafagurno akhbaarta iyo xogta sirdoonka oo ficilkeenna aan ku salayno xogtaa sirdoon oo aan bartilmaameedsanno kadibna aan qaadno nidaamka loo maro weerarka qiimayn sare oo bisha lasoo dhaafay lagu sameeyey weerarkaasi ayaa lagu sheegay inaysan jirin sabab tallaabo ciqaab ah loo qaado maadaama aan wax sharci ah la jebin islamarkaana aysan jirin wax caddayn ah oo sharci jebin ah iyo dayacaad dhowr warbaahin oo maraykanka laga leeyahayna waxay tabinayaan in qiimayntaasi uu shalay ansixiyey xogayaha gaashaandhigga maraykanka Lloyd Austin. ciise xaaji cabdullaahi aad ayuu u mahadsan yahay oo warka ay nala socodsiinayay dhegeystayaal afrikada bari saacadda haatan waxa ay tilmaamaysaa waa 5:00 oo ilbiriqsi yar dhiman xiliyadan oo kalena waxaad nooga barateen warkii dunida oo rogaal celis ah waxaa inoo haya cabdiraxmaan cali dhimbiil. wakaaladda wararka ee belarus ayaa sheegtay in maxkamad ay ku xukuntay ninka caanka ee mucaaradka lagu magacaabo Sergey Tikhanovsky 18 sano xabsi ah. Tikhanovsky oo maxkamadda xukunkiisa qaaday albaabada u xidhnaayeen ayaa xaaskiisa Svetlana Tikhanovsky ay u istaagtay booskii ninkeeda doorashadii madaxtinimada ee dhacday sanadkii hore. wadamada reer galbeedka ayaa aaminsan in doorashadaas uu ku guuleystay Alexander Lukashenko ay ahayd mid khiyaano ku dhisan. Ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa wajihi doona kacdo weyn oo ka dhex jira xisbigiisa maanta oo Talaada markaa qarka baarlamaanku u codeeyo xayiraadaha cusub ee coronavirus ee England. Tobannaan xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ayaa dhaleeceeyay xeerarka sheegaya xidhashada face mask iyo kaadhadhka tallaalka iyagoo sheegay inay dhaawacayso xorriyaddii dadweynaha. ra'iisul wasaaraha ayaa ku doodayay in tallaabooyinkan ay lama huraan yihiin si loo joojiyo in cisbitaalada ay buuxdhaafiyaan dad u soo dhacay nooca fayras ee lagu magacaabo Omicron. qorshahan ayaa lagu wadaa in la meel mariyo iyadoo taageero laga helayo xisbiga mucaaradka ee Labour-ka. xafiiska xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ayaa ka digay in Afghanistan ay soo wajahdo masiibo bini'aadanimo oo qoto dheer taasoo uu sheegay inay khatar ku tahay asaasiyaadkii xuquuqul insaanka. waxay sheegeen in ragga haweenkii carruurta lagu qasbay xaalad faqri iyo gaajo ah sababtoo ah cunaqabataynta shisheeye ee la saaray dalkaas kadib markii Taliban ay la wareegeen bishii Agosto gacan ku haynta dalkaasi. burburka ku yimi waaxdii bangiyada iyo ka noqoshadii deeqaha shisheeye waxay keentay natiijooyin aad u xun oo ay ku jiraan iibka carruurta oo laga soo sheegayo meelo ka mid ah dalkaas. xafiiska xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan in ka badan 10 warbixinood oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan dilal sharci darro oo ay geysteen maamulka Taliban. in ka badan 40 qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen markii booyad shidaal ay ku qaraxday waqooyiga Haiti. gaarigan xamuulka ayaa lagu soo warramayaa inuu shil galay waxaana dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay markii ay isku dayeen inay qaataan ama sidoo kale ay shubtaan shidaalkii ka daadanayay booyaddu xilliga ay qarxaysay. xukuumadda Tehran ayaa sheegtay in wadamada reer galbeedku ay si aan habboonayn ula tacaalayeen wadahadalladii hakadka gale ee ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka iyagoo intaasi sii raaciyeen heshiis uu suurtagal noqon karo waa haddii Maraykanku aqbalo inuu ku fashilmay wadahadalladaas. Maraykanka ayaa iskaga baxay heshiiskaas xilligii Trump. Faransiiska, Britain iyo Jarmalkuna waxay sheegeen in Iiraan codsiyada ay soo jeedinaysaa yihiin kuwo caqliga ka fog isla markaana hirgelintoodu aanay macquul ahayn. aad ayuu u mahadsan yahay cabdiraxmaan cali dhimbiil oo mar kale nala socodsiinayay qodobada warkii dunida. barnaamijkii dunida iyo maanta ayaad weli dhegaysanaysaan oo qaybaha dambe aad ku maqli doontaan. ciyaalkan aad dhehaysiin guriga ha laga buriyo iska dhaafa cunug yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah ama 16 jir ah banaanka haddii loo daayo Minneapolis intuu aadaa waxa laamiga ku dhimanayo oo lagu kufsanayo oo daroogada u dhimanayo waa ciyaalkeennii. waa gobolka Minnesota oo lagu qabtay shir cilmiyeed oo lagaga doodayay waxqabadka siyaasiyiinta Soomaali Amerikaanka ah balse markan magaalada Hargeysa waxaa lagu iibsaday sawir gacmeed ka hadlaya nolosha carruurta darbijiifka ah ee aan hoyga haysan. waa markii ugu horeysay ee sawir gacmeed lacag $1 ku dhow lagu iibsado ama lagu kala iibsado magaalada Hargeysa. ayaanle Axmed Cabdi oo ku magac dheer ayaanle LK waa ninka sawir gacmeed ka sameeyay wuxuuna sheegay in lacagta ka soo xaroota lagu caawin doono carruurta darbijiifka ah. wariye Xasan Galayd ayuu u waramay waxa ku dhaliyay bal inuu sameeyo sawir gacmeedkan.
wax jirtay habeena dhexda ahayd oon dhaxan darin ay jirtay xilli fiida ay ahayd aan dhaxanta xamili kari waayay marka waxaan arkay ciyaal yaryar iyo dadyow ila mid ahaayo iyagu meel ay ku hoydaanaanay jirin anigu gurigii baan ku hoyanayay inaan bal dadkaasi inaan barsoor ka sameeyo soorkaan ka sameynana aanu noqon wax reaction ku koomo dadku inay ka falceliyaan ku koomee wax iyaga meena u sameeyo uu noqdo soorkaasoo kale aan gadi karno soorkaa markaan gadno kadib lacagta ka soo baxda ee soorkaasi la naga iibsado aan ku taageeri doono baan ugu deeqi doono dadyogaasi aan ugu iibin doono iyo waxyaabaha kay gaashantaan dhaxanta sawirkan xagaad markaa dhigtay xageebaad sawirkan dhigtay yani waxaan markan aan ka fikiray bal qaabkaan u iibin lahayn waxaan go'aansaday inaan bal aaladeena aan social media ku leenahay account-ka inaan Facebook soo dhigo marka wax 8 saacadood kadib shirkadda Soomar ayaa noqotay shirkadii ku guuleystay in sawirkaasi iga iibsato qiimaha intee leeg bay kaas qiimaha iga siisatay waxa weeye 7 milyan weeyaan oo dhigan $840 marka dhigaysay ma islahayd qiimaha inta leeg baa laga siisanaya waan ka fikiray laakiin haddana wax yara qaliila waxaan dhicin inta ugu badan dadka markaan soo dhigayna waxay uga falcelinayeen si waxyaabaa la iibsan karaynin ama waxyaabaan dadkeena wax iska riyaa laakiin 8 saacadood kadib in laga jawaabayo dad badan la soo xiriireen oo ay weydiinayeen qiimihiisa ciddii ugu weynada ku guuleystay inay noqoteen xilligaasi oo aan u gartayna shirkadda Soomar shirkado kale kula soo xiriiray ma jireen shirkado iyo ashqaas buu jireen iyo dad koox ah oo la soo xiriiray oo daneynayay sawirkan taasna waxa ay cadeysay inay jireen waxaan la yiraahdo in sawirka lama fahamsanay iyo waxyaabahan ku dhex jira inta ugu badan ficilintayga badan iga soo noqota wax weeye war waxaad ka hadashay waxyaabahan lama fahamsana marka taasna waxay xidhay iibkan maanta oo xidhaya lama fahamsanadii dadka idaacada dhageysanaya ee aan sawirka arkayn bal muuqaal guud ka sii sawirka iyo waxyaabaha uu ka koobnaa iyo macnihiisa sawirkaasi waxa weeye waa nin darbi jiifa oo aan haysan wax u ah oo dhaxan iyo qabow badan ka muuqdo oo laba wiil ay soo hormarayaan labada wiil mid kamidina uu saarayo fanaanadiisa oo xiran yahay jacket-ka xiran yahay uu saarayo oo jacket-kiisi intuu iska saaro isaga saarayo huuniyo lacagta sawirkan lagaaga iibsaday sidaad u galaysaa kolay waxaan diyaariyay qorshaheedii oo dadyo fara badan baa igala shaqeyn doona insha Allah marka dadkaasi inaan hawshooda aan ka howlgalo maalmaha soo socda oo gaarsiino hooyadaasi iyadoo waliba nidaamsan yihiin dadkii inta ugu badan inoo select gareysan yihiin dooran yihiin waan hore uga howlgalnay waan gaarsiin doonaa insha Allah sida ugu rasax badan leh marka dadkii darbi jiifta habaad lacagta ku wareejinaysaa darbi jiif kaliya maaha waxaan isku dayaynaa cid kastoo jilicsan oon awoodin inay gadato koor amba waxyaabaha dhaxmaha ka gaashantaan inaan ku taageerno waxa jirto hooyooyin fara badan oo aan haysanin aan iibsan karin hooyada dhaxanta ka gaashantaan kuwa laftirkooda waa ka qayb marka waan isku dayaynaa inaan isku miisaanno insha Allah oon ku taageerno dadyogaan awoodeynin inaan gaarsiino wuxuu ku koobnaanayaa sawiradan aad faafinaysaa in aad dadka ku caawiso oo kaliya noloshaada dahsoon aad sheegaysaa aad ku soo bandhigto mise qaab ganacsina waad uga faa'iideysanaysaa insha Allah qaab ganacsina waan u gali doonaa oo hadda wax jira sooro far badan oo dhinaca culturalka dhaqanka aan ka diyaariyo oo dhaqankeena xambaarsan maadaama inaan dad hore sawirada wax sagaashameeyadii amba wax laga yaabaa sodomeeyadii 1930 sawir badan inaan ka helaynin inaan xaalada ayinkaas dib u acting gareyno dib soo jilno kadib aan iibino insha Allah ayaanle axmed cabdi oo ku magac dheer ayaanle LK oo ah ninka sawir gacmeedka sameeyay ayuu kaasi ahaa dhanka kale isla wariye xasan galayd wuxuu la kulmay shirkadii gadatay sawirka maamulaha shirkadda oo ku bilaabi doona magaciisa ayaa uga waramay sababta ku dhalisay inay sawirka iibsadaan xasan aad baad mahadsan tahay magacayga waxaa la dhahdaa Ismaaciil Kiisa Ismaaciil shirkaddan waxaa la dhahdaa Soomar Online maxaan ahay maamulaheeda guud qaybta Somaliland sawirkan waxaa jirtay 12 bisha inuu soo dhigay ayaanle axmed cabdi ayaanle LK social mediahiisa oo ah nin dee ku caana xagga dhaqanka xagga sawirada macnaha sameynaya ee dadka soo jiidanaya marka sawirkaasaan ku aragnay social mediaha sawirka marka wuxuu ka hadlayay qof meel fadhiya oo dhaxamoonaya waqti waxaan ku jirnaa xilli dhaxamaaban ku jirnaa deedna sawirkii waxaan aragnay in la iibinayo deedna qoraalkii waan akhrinay waan la xiriirnay qofkii soo ayaanle wuxuu noo sheegay sawirkaas inuu ugu talagalay lacagta ka soo xarooto sawirka marka la iibsado inuu ku caawin doono dadka dhaxmaha ku
ku dhibaatoonay dadka dhaxmahaya tusaalahaan dadka aan guryaha haysan oo kale dadka dhaxmahaya inuu lacagtaasi ama koodhar lagu iibin doono ama bustiya lagu iibin doono ama wax ku gacan qaban doono waxaanu ku iibsanay 7 milyan Somaliland shilina oo dhiganta $814 baan filaya marka macna nooceedu idinkaydii sameynaya shirkad ahaan xasan horta waxa muhiim ah macnaha inta marka laga yimaado laba wax baa naga saameyn banagu yeesheen marka koowaad waxa saameyn nagu yeeshay farshaxankan quruxda badan leh iyo qaabkan uu soo dhigayaan leh tan labaad farshaxankan qaabka uu soo bandhigay marka laga yimaado dadkan uu caawinayo xilligii waxaan ku jirnaa dhaxmaha oo bishii December baan ku jirnaa dhaxanta xilliyada ugu daran ee tahay waxaana damqay marka qofka dibadda jooga ee aan awoodin inuu dhaxantaas wax ka xidho inaanu caawino marka ugu horeysa tan labaadna inaanu taageerno farshaxanka iyo hal abuurka inankan ayaanla uu keenay oo ah wax ku cusub deegaankan ku noolnahay taasaan ugu kaliftay sawirka inaanu ka iibsano isagana lacagta sawirkaas uga soo xaroota uu ku taageeri doono dadka dhibaataysan sawirkan idinku maxaa u isticmaalaysaan marka anagu muhiimada sawirka aan u isticmaalo muhiimada koon waxay tahay backgroundka ka dambeeya sawirka aan u iibsanay dhiirigelin inaan dhiirigelino ninka farshaxaysaha ah oo sawirka aanu ka iibsano lacagta isaga marka aanu siinana uu ku taageeri doono dadka dhibaataysan muhiimada aan ugu iibsana sawirka taas ahayd maamulaha shirkadda iibsatay sawirka ayuu ahaa oo u waramayay wariye xasan galaydh Facebook ayaan markana fursada siinaya mar kale dhageystayaasheena iyo qodobkaasi waxa ay ka yiraahdeen jaamac maxamed oo gaashaamo jooga waxa uu leeyahay sawir gacmeed ka muujinaya nolosha caruurta darbijiifka ah ee lagu kala iibsaday Hargeysa runtii waan bogaadinaya waxaana arintaasi ay dhiirigelin u tahay in hoos loo eego nolosha caruurtaasi isla markaana la caawiyo ayuu leeyahay iraad aydiin oo booq jooga waxa uu leeyahay sawir gacmeedka laga muujiyay caruurta darbijiifka ah ee lagu kala iibsado Hargeysa waa arin aan haboonayn sida ay la tahay waa in sidooda loo xanaaneeyaa dadka tabarta daran ayuu leeyahay way mahadsan yihiin waxay ahayeen qaar kamid ah dhageystayaasha BBC-da ee Facebook abaaro ba'an oo dadka iyo dunyadaba galaaftay ayaa laga soo sheegayaa gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug iyadoo inta la xaqiijiyay hal qof uu u dhintay shacab tiro badan oo abaarta la ildaran oo xoolihiina ka baxeen ayaa gaaray duleedka magaalada Gaalkacyo maamulka gobolka Mudugna wuxuu sheegay dadkaasi inay biyo iyo cunto la gaareen balse ay dabooli waayeen baahida shacabka haysta haddaba gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo ku magac dheer Isxal ayaanu arrimahaasi iyo sida xaaladdu tahayba ka wareysanay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuuna u waramay aan kaaga waramo gobolka Mudug marka koobaad Soomaaliya noqota abaartan way ka jirtaa Galmudug haba u sidarnaatee Galmudugna gobolka Mudug baa ugu daran roobabkii deerta ee ka da'ayay qaybo kamid ah Soomaaliya kama da'in miyaa gobolka Mudug waxay roob ka da'ay 3 meelood oo bariga fog ah oo dhinaca bariga fog ah dhinaca hoobi xaggeeda 20 kun oo qoys waa isku tagtay 20 kun oo qoys oo 70 kiiloomitir degtayna waad garan kartaa naqsu noqonayo isay motorna malaha 2 meelood roob ka da'ay balaaga yar bay lahaayeen oo nin walba ugu tala galay inuu qoyskiisa dadkii deganaa u isticmaalaan dadkii halkaas gaaray dhibaatadaas haysa maalin waxaan ka daba qaadnaa timir iyo biyo abaarta baahsan ee aad sheegtay inay Mudug ka jirto waxa khasaaraan naf ah oo ka dhashay ma jiraan dadku ayaa hadda Gaalkacyo qof baa ku dhintay duleedkeeda kuwa kale waa hadda warbixinteeda noo soo gudbinaya xoolihiina kuwaas haba sheeginba waxa weeye xoolihii geelii iyo arigii loodii waaba geelii iyo arigina waa sii dhamaanaya marka dadkii hadda xoolihii waa dhamaaneen dadkii abaartu haysay oo meeshii looga soo tegey waxa hadda dhimashada socotaa waa dadkii laga soo guuray oo caradii lagu reebayna xoolihii caradii lagu reebay iyo dadkii lagu reebayna waxay taagan yihiin inay dhintaan hadda waayahay gudoomiye marka qofkaani dhintay Allah u naxariistay muxuu ahaa ma dadkii barakacyaashu kamid ahaa mise dadkii ay xoolahoodu dhaafeen dadka xooluhu dhaafeen meesha mid buu ahaa oo gaari waayey gaadiidka xoolaha lagu rartaa ninkii xoogaa lacag ciidiisu siisaa baawur buu rakibsanaya laakiin dadka inta baqti waxay rataan awrkii dee asagoo doon ah oo dhammaaday ma socon karo cabaar waxa leedahay inta qofka binaadamka ku daalo marka wuu socon waayey Gaalkacyo waa dhaafi waayey marka meel cidla ay ku daadiyeen oo ay dibisada iskaga daadiyeen sidaasuu ninkan ku dhintay marka ma jiraan marka dad kale oo hadda khatar ku jiro aad leedihiin xaaladooda waa halis dadka laga soo guuray oo dhan oo halkaa jooga
nolosha xoolihii waaba dhammaadeen baankoodi waxaa noloshoodii waa khatar ku jirta markaan marka idinku ka maamul ahaan ma jiraan wax gargaar oo dadkaasi aad gaarsiiseen amaba aad la gaarteen gurmad annagu intii tabarteeda ah ka maamul ahaan dadaalnaa waayo wax walba wax u wareey oo jecelnaa meel ma ay ku dhasheen xayun biyo la-aanta ugu daran kuwii xagga u qaxay oo biyo haysadna biyaan ka daba qaadna kuwii halkaa joogana biyaan geynaa matooray leeyihin matooraanka biyaan geynaa dowladduna booyado biyo ay keentay ee galmudug madaxweynaha iyo ganacsato oo gaahigay hadda laga qaybiyey marka dadka waxaa haysta maantay waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo dowlad iyo shacab isugu jira waayo haddaan dadka loo gargaarinna waxaa badanaysa dhimashada xooluhu haddii waaba dhaafeen inta badan laakiin dhimashadaa badanaysa marka laga soo noqdo biyaha yar aad sheegtay raashinka yar ee dadkaasi gaarsiiseen ka dowlad ahaan ma jiraan wax marka abaabul ah oo aad bulshada galmudug iyo soomaalida kaleba aad u samayseen si qofkii wax haysta ee dadkan dhiban wax u gaarsiiyo karaankeyga ma joogsano hameyna waa unsan furnaya lacayaanka dadkana waraabiya ganacsataan ku qaylinaa laakiin dad yaroo gaalka ay degani dadka baaxadaas leego ilaa meeshaas 200 kilomitir 300 ku nooli ma kafayn karaan eedaha kaasar mitir baan u qabanay ee sida ugu dhaqsaa bishii November baan qaban dadka xoogaa roon baan November u qaban ilaa hadda cid ka soo jawaabtay oo resource-kii ay haysay ee ku talagashay ma jirto waxaan rabaa resource-ka maalinba meel bay joogtaa maanta dad baa dhimanaya xoolihii waa baabeen hay-adaha resource-ka shaqeynaya caafimaadka maaha inta kale bini'aadamay loo wareejiyaa fiican waayo dadkaa la sinaya laakiin NCH baan dhisayaa meel baan dhisayaa resource-ka laayaa maanta in lagu wajaho dadkan in la nooleeyo oo dad meesha ka soo baxaan haddii kato dadkii waxay noqonayaan dad aan ahayn ebery noqonaya marka intaasaan kuu sheegaya waayo ma jiraan marka dad barakacayaala ama abaartu ay soo barakiciyeen ama xoolahoodu faraha ka baxeen ee haatan soo gaadhay magaalada gaalkacyo dad baa soo gaadhay waa dadka hadda dhibanaan ku sheegay geesiyeeda ku daatay laakiin dadku waxay u qalshayn baan labadaa qaybood qayb laga soo tago socon la oo dhibaataysan oo meeshii ay dhimasho ku dhow iyo qaybtii roobka yarkaa xoolaha inta u hayaamisay tegtay oo aan biyo iyo baadna haysan dalkaana aan aqoon oo meel kala deganaan jiro 100 kilomitir ka yid ilaa caawda qofka laga imaanaya ilaa guldoob baa laga imaanaya maareer guraagu ma laha xad ma laha markii dhibaata dhacdo meeshii wax ka dhacaan bay qofkii gaari karaa gaaraa marka intii gaari kartay xoolihii waaba kacayaan waa rooyin laakiin dadkii waa halis ku jira gudoomiyaha gobolka mudug ee dowlad goboleedka galmudug cabdiraxmaan cali diiriye isxal ayuu ahaa oo cabdiraxmaan xaaji cadow u waramayay markana gobolka Minnesota waxaa lagu qabtay shir cilmiyeed oo lagaga doodayay waxqabadka siyaasiyiinta Soomaali Amerikaanka ah ee dalkaasi xilalka lagu helo doorashada ka haya waxyaabaha ay ka qabtaan iyo sidii dadkii doortay ay fursadaha jira ugala hadli lahaayeen waxaa ka soo qayb galay ilaa 16 siyaasi oo xilal kala duwan ka haya gobollo kala duwan oo Ilhaan Cumar ay ka mid ahayd waxaa goobtaasi ama shirkaasi ka qayb galay oo warbixintani ka diyaariyay Siyaad Siciid Saalax kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda cilmi baarista ee bayaan waxaa goobta lagu qabtay isugu yimid ku dhowaad 300 oo qof oo su'aalo u qaba madaxda ay doorteen rabayna in waxqabadkooda iyo baahiyahooda jaaliyadda haysta ay kala doodaan waa markii ugu horeysay oo intaan oo madaxa oo la soo doorto madal la isugu keeno lalana munaashaqoodo xarunta cilmi baarista bayaan waa xarun bulsheed oo aan faa'iido doon ahayn isla markaana abuuraysa deegaan aqooneed togan iyada oo loo maraayo abuurista baraarug diyaarinta hogaamiyayaal iyo dhisidda bulshada waa sheekh maxamed shucayb madaxa hay-adda bayaan iyo aas-aasaheeda oo igala hadlayay ujeeddadooda iyo waxa ay intan oo siyaasiyiina oo maraykana ay goob isugu keeneen tusmadeennu waa soo aruurinta shiilidda lafagurka iyo weliba fasiraadda dhacdooyinka taagan iyo qabashada dood cilmiyeedyada kor loogu qaadayo wacyiga bulshada maxadka bayaan asagoo arrinkaa ka duulaya ayuu wuxuu soo qabanqaabiyey town hallkii ugu horreeyey siyaasiyiintan oo su'aalo laga weydiinayay waxqabadkooda iyo waxa dadka soo doortay ay ku soo celiyeen
xildhibaan ilhaan cumar oo ka mid ahay dadka kulanka qaybta ka ahaa ayaa ka hadashay waxa ay ka qabatay kaalmada soomaaliya ee ka hesho maraykanka. sessionkii horeete 33 kun waxaan sanadkan rabnay in aan ka dhigno at least 65 waxaan ku guuleysanay inaan 55 milyan aan ka gaarsiino Soomaaliya aidkeeda soo waan ku guuleysanay inaan almost double garayno. waxaan kaleeto ka shaqeynaynaa electionska processka socdo sidii aan ku taakulayn lahayn oo aan ku dhiirigelin lahayn Soomaaliya doorashadeeda hadda tan socoto in ay sidii loogu talagalay ay ugu dhamaato insha Allah Soomaaliyana aan gaarsiino one man one vote. deeqa dhalac oo ah Soomaali duq magaalo Mareykanka qof ka noqda gabadhii ugu horeysay ayaa ka hadashay siday heerkan ku soo gaadhay. 2018 markii uu qabsaday Trump wuu yimid sidoo idinka baydin kugu yimid idin dhaleeceeyay ama idin aflagaadeeyay anagana noogu yimid main oo Soomaalida aad ugu aflagaadeeyay marka taasina way si bushkareysa waxay noqotay inaan maaragtay u cararo office so hadeerto waxa la soo doortay 2 jeer the way ay u shaqeyso mayornimada magaalada South Portland dadka ku nool waa 25,000 oo qof mayorka waxa soo dooranaya peerskooda ama city councilka dhexdiisa laga soo dooranaya so 6 qof oo cadaan ah bay soo doortay inaan u noqdo mayorkooda sidaas aan ku noqday mayor haddana anagu mayor noqday qoliyihiina ku dhashay dalka aan accent ka lahayn waxaad noqon kartaan president of the United States. kulankan cilmi baarista ee waxqabadka siyaasiyiinta looga hadlayay ayaa mar dambe isu bedelay goob murugo kadib markii xildhibaanad ilhaan cumar ay si qiiraysan uga hadashay dhalinyarada Soomaali Amerikaanka ee ku dayacan wadooyinka magaalada Minneapolis. ciyaalkan aad dhehaysiin guriga ha laga buriyo iska dhaafa cunug yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah ama 16 jir ah banaanka hadii loo daayo Minneapolis intuu aadaa maxaad ka filanaysiin maxaad islaamaha adigoo hooyo ah ama aabba ah maxaad ka sugaysaa cunugaasaytii waxa laamiga ku dhimanayo oo lagu kufsanayo oo daroogada u dhimanayo waa ciyaalkeennii dagaalanka imaanay dhibaanka imaanay in annaga isdilno oo hooyo maanta ee oyso waa anagoo dhan inay calool xumo noo ahaato marka haddii aad wadaad tahay haddii aad shiiqa tahay haddii aad masaajid leedahay waxaan kaa baryayaa in aad la dardaarantid waalidiinteenna. codkaasi ilhaan cumar ayaa u dambeeyay warbixintii uu Siyaad Saciid Saalax inooga soo diray ee wadanka Mareykanka. halkani waa BBC. bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal muuqaal iyo qoraal wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida sida ay u dhacayaan halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin. bbcsomali.com waxa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo waraysiyo warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah. haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka. bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo. bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta. waa tahay wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda balse markan 10 arday ah oo dhigta jaamacadda Howard ee dalka Mareykanka ayaa tan iyo bishii Oktoobar mudaharaad ka dhigayay jaamacadda oo intay ka soo baxeen guryihii hoyga u ahaa ay tendooyin ka taageen barxadda jaamacadda u hooyanayay. mudaharaadkan muddada socday waxaa kalifay xaaladda nadaafadeed ee qaybta hoyga ah ee jaamacadda oo ay ka cabanayaan ardaydu iyo sidoo kale lacagta laga qaado. hase yeeshee haatan waxaa lagu soo gabagabeeyay mudaharaadka ardayda heshiis dhexmaray iyo weliba maamulka. waa tahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa warbixintani ku eegaya. jaamacadda Howard ee ku taala magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka muddo bil ah waxay joojisay adeegii barisbarasho ee ay bixinaysay kadib markii ay ardaydii jaamacadda dhiganaysay ay waxbarashada joojiyeen iyagoo ka cabanaya nadaafad darro ku haysato hoyga ardayda ee jaamacadda Howard oo ay dhigtaan arday madowa waxay ardaydu muddo bil ah teendooyin ay ka taageen hareeraha jaamacadda iyagoo dhex seexanayay in ka badan 30 maalmood si ay dhibkooda inta uu gaarsiisan yahay ay u muujiyaan.
taye martin oo ka mida ardayda muddo jaamacadda dhiganaya ayaa ka warramaya sababta uu mudaharaadayo waxaan halka ugu mudaharaadaya maadaama codkanaga la maqli waayey maamulka jaamacaddana ayna dhegaystaan eric england waxay iyaduna ka mid tahay ardayda jaamacadda ee mudaharaadaysa ma doonayo arday dambe oo ka tirsan jaamacadda inuu maro dhibkan anigu marayo mid la mid ah mudaharaadka ay ardaydu muddo bil ah wadeenna waxay noqotay mid soo jiidatay indhaha shacabka iyo weliba madaxda dalka maraykanka jaamacadda howard oo ay dhigtaan dadka madowga ah waxaa ka soo baxay dad caan ah oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka maraykanka kamala harris thugod marshall chadwick bosman iyo qaar kale balse wakhtiyadani dambe nadaafadda guryaha ay ardaydu seexdaan oo aad u liidatay waxay ardaydu ku abuurtay cara xoogan valery jean jacques waa arday ku cusub jaamacadda wuxuuna ka hadlayaa nadaafad darrada uu jaamacadda kala kulmay toddobaadkii ugu horreeyey oo aan jaamacadda ku soo biiray waana xanuunsaday gogashana waxaa igu cunay dhilqo ilaa jidhkay oo dhan uu dhiig ka yimaado boqolaal arday oo mudaharaadyada ka qayb qaadanaya ayaa dalbanaya in wax laga bedelo xaaladda nadaafadeed ee jaamacadda iyo in ardayda laga qaybgeliyo go'aanada jaamacadda ania vines waxay ka mid tahay ardayda mudaharaadaysa jaamacaddana dhowaan ka qalinjabinaysa waxaa bannaanka kore ee jaamacadda ka dhisan 60 teendho halka ardayda qaarkoodna jaamacadda dhexdeeda seexdaan waxaan dhismaha jaamacadda gudaha u gal 12 Oktoobar waxaana halkan joogaa 30 maalmood maamulka jaamacadda howard inta ay ardaydu mudaharaadka dhigayeen waxay isku dayeen inay qanciyaan balse ardayda ayaan ku qancin dalabka uga yimid maamulka jaamacadda goobta ay ardaydu mudaharaadka ka samaynayaanna waxaa lagu arkayay ciidamada booliska oo isku dayaya inay ardayda meesha ka eryaan iyagoo mararka qaarna isfara saareeyey ardayda mudaharaadayso cabashadooda kuma eka oo keliya nadaafadda balse waxay sidoo kale ka cabanayaan lacagta aadka u badan ee ay jaamacadda ardayda ka qaado taye martin oo ka mid ah ardayda muddo jaamacadda howard soo dhiganayay ayaa ka warramaya ardaydu sida ay ugu badan tahay lacagta ay jaamacaddu ka qaado lacagta aan bixinno inta ay la'eg tahay iyo adeegga aan helayno markaan soo egnay yaab ayay nagu noqotay iyo sidoo kale dhibka ay ardayda u soo maraan inay jaamacaddan wax ka dhigtaan valery jean jacquesna wuxuu ka mid yahay ardayda cusub ee jaamacadda howard dhowaan ku soo biirtay hooyaday dadaal badan ayay u gashay sidii aan jaamacadda wax uga baran lahaa 3 shaqo ayay maalintii qabataa si ay u hesho lacagtii ay jaamacadda iga bixin lahayd ardayda jaamacadda dhigata qaarkoodna waxay sheegeen jaamacadda inay dhigtaan shaqana ay ku barbarwadaan halka ay qaarkoodna 3 shaqo ay soo qabteen si ay u urursadaan lacagta ay jaamacadda isaga bixin lahaayeen lacagaha badan ee jaamacadda howard lagu bixiyo ma aha dhib ay la gaar tahay jaamacaddu balse waa mid ay ka siman yihiin jaamacadaha dalka maraykanka intooda badan 30 sano ee u dambeeyey waxaa la sheegaa qiimaha jaamacadaha lagu dhigto ee dalkaasi maraykanka inuu sare u kacay halka 1985 uu ardayga sanadkiiba bixin jiray $28,801 iyadoo 2019 lacagtaasi ay gaadhay $28,123 lacagtaasi oo ay ku adag tahay ardayda danta yar gaar ahaana kuwa madowga ah sida kuwa dhigta jaamacadda howard inay si fudud lacagtaasi ku helaan ugu dambayn 30 maalmood oo ay ardayda mudaharaadyo dhigayeen iyo 20 maalmood ay wada hadallo labada dhinac u socdeen waxay ardaydu maamulka jaamacadda tuseen awoodda ay ardaydu leeyihiin balse maamulka jaamacadda kama aysan jawaabin iskudayiga ay BBC samaysay inay cabashada ardaydu jawaab uga hesho aad buu u mahadsan yahay cabdiraxmaan xaaji cadow oo faahfaahinta warka inala socodsiinayay markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan Ingiriiska ayaa waxay xaqiijisay inay xilkii kabtanimada ay ka qaaday Pierre-Emerick Aubameyang kadib markii ay sida ay sheegeen markii ugu dambeysay uu jabiyay sharciyada kooxda weeraryahankan reer Gabon oo sidoo kale lagu soo darin shaxdii ay sabtidii Arsenal 3 gool iyo eber ugu badisay kooxda Southampton ayaa waxaa sidoo kale aanan la tixgelinin ama la tixgelin doonin ama oo lagu soo dari doonin liiska kulanka ay Arsenal arbacada la leedahay kooxda West Ham Aubameyang waxa uu sidoo kale ka qayb galin kulankii ay la lahaayeen Tottenham oo ay aad isu mucaaradaan sababo la xiriira sharciyada oo uu jabiyay Pierre-Emerick Aubameyang oo 32 sano jir ah ayaa waxaa sidoo kale lagu eedeeyay arrimo noocan ah
bishii maarso ee sanadkan waxaana Arsenal aanan weli shaacin kabtanka cusub ee bedeli doona Pierre-Emerick Aubameyang tan iyo markii uu Arsenal aan iraahday xagaagan waxa uu dhaliyay 4 gool 14 kulan oo ay kooxdiisa ciyaartay waxaana uu xilka kala wareegay bishii November ee sanadkii 2019 waa kabtanimada ee Granit Xhaka. Aubameyang oo Arsenal kaga soo biiray 56 milyan oo dollar oo markaa kaga soo biiray Borussia Dortmund sanadkii 2018 ayaa waxa uu saxiixay 3 qandaraas soconaya muddo 3 sano ah. waa tahay kulamada caawa dhacayna markaan eegno horyaalka Ingiriiska ee Premier League Norwich City iyo Aston Villa ayaa wada ciyaari doona saacada Afrikada bari marka ay tahay waa 10:45 daqiiqo ee ciyaarta si soo gali doontaa waa 11 habeenimo oo rubi dhiman saacadu markay tahay 11 habeenimo oo gow ahna isla horyaalka Ingiriiska ee Premier League Manchester City ayaa waxa ay gurigeeda ku soo dhaweynaysaa kooxda Leeds United hase yeeshee waxaa dib loo dhigay kulan ay Brentford la ciyaari lahayd Manchester United waxaana la sheegay in kulankaasi dib loogu dhigay sababo la xiriira xagga coronavirus oo la sheegay in ciyaartooy badan uu haleelay dhageystayaal Arsenal oo hadda aan ka hadlaynay waxa ay kaalinta 6aad kaga jirtaa xagga kala sareynta dhibcaha ee horyaalkan iyadoo haysata 26 dhibic waa tahay dhageystayaal waxaan intaa ku soo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii dunida iyo maanta oo Ciise iyo Fartuun ay soo saareen anigoo ah Kawthar idin la socodsiinayay tan iyo kulankeena xiga sidaas iyo nabadgelyo